بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتوا عن داودها قيمي مدنو اي نغلا سعودة جانالك قد عصبتها جانالك وعنك عصانيا انا سبسكرايب بنو سارتي جانالك سانو صبادينو مقالة نوعانو كالانتا وحاان اذين وضا ابليكيشن عصب سلامركا انا شقينا يا العقد كلبح كرتيد هاد بس اذا ديقا دو شقي ستيدا kariga waxa u baahan tahay ina waqti gelisid application kan idin wada maanta waxa uu noqon doonaa application cusub waxa uu yahay application kan idin muuqda waxa la yiraahdaa keyword midda saanu soo kacayaa waxa ku jira waa ku aananta ku jirtay waxa ugu muhiimsan waa meeshaan bilay ay ku qoran tahay hadda aniga waa shaqeystay wixii igu jiray oo dhan waa wada shaqeeyay maanta waxaan shaqeystay 1306 muhiimada ugu muhiimsan ama inta ugu muhiimsan waxay tahay application kani waxa lacagtaada aad ku dirsan kartaa lambarkaaga ayaad ku dirsan kartaa ujeedan asxaabey abkan waa ab cusub oo shaqeynaya hadda sida ujeedan Soomaaliya jooga galada muqdisho SO Soomaaliya laga soo gaabiyay lambarkayga 24 waa kaasa waa geliyay qoysa saaray Hormuud Telecom 1.2 cm ayaa ku heleysa sida u jeedaan malabixi kartid laakiin hada aniga 1.2 cm igu ma jirto haday igu jiri lahayd horaa kala bixi lahaa waxa u jeeda abshaydada kale inta ama abiyada kale inta lagama bixi karo lacagta u yara kala bixi kartid 0.2 dhiganta 20 cm $1 la bixi kartaa $5 la bixi kartaa waa hadba saa u shaqaysatid linkiga waxa idin dhigi doonaa description ka hoose ayaa linkiga idin dhigaya waxa idin ka codsanayaa ina muuqaalkan aad la gareysaan 500 like ama 200 like waxa gaarsiin kartaan gaarsiya habab kale inta oo shaqeynaya oo cusub oo lacag aniga aan kala baxay xilliga lacagta aan kala bixi doonana waa arki doontaan oo idin soo sawiraya fadlan subscribe tahniga ilaabina iyo inaad muuqaalka like ino saartaan description ka hoose ayaa idin soo dhigaya maadsan idin.